gudoomiyaha gobolka karkaar ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay deegaanka bayla oo qoysas badan oo reer guuraa ah ay u hayaameen faafaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada qardho inooga soo dirtay wariyahayaga nimco xasan bakaal kadib markii roobab lagu diirsaday KDN qaar ka mid ah gobollada Puntland ayaa boqolaal qoys oo ka soo tagay deegaanada Soomaalida waxay soo gaareen degmada Bayle ee gobolka Karkaar iyo degmooyinka hoos yimaada halkaas oo ay ka heleen soo dhaweyn wanaagsan wafdi uu horkacay gudoomiyaha gobolka Karkaar oo ka kicitimay magaalada Qardho ayaa kormeer qaatay maalmo halkaas ku tagay si uu u soo arkaan xaaladda dadka reer guuraaga ah gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Saciid Arshe dhaqaashe iyo masuuliyiinta ku weelinaya safarka ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay inay soo dhaweeyaan walaalahooda isla markaana la ilaaliyo amaanka dadku waa gaadiid la'aan baabuur bay ku soo guureen wadooyin bay dhigeen meel aan deegaan munaasib ugu ahayn bay qaybahooda dhigeen qaybo baabuurta dhulka waa gali weydo meelo sukay dhigeen dadku wax gaadiid ma haystaan dadkaasu gaadiid ay biyaha ku dhaansadaan iyo mid ay ku guuraan midna ma haystaan baabuurtii keentana waa ka noqdeen qaybahood runtii meelo roonroon oo haddeer ayaa joogi karaan bay degeen biyo baraaga ahna ama meel biyo galeen oo biyihii roobku galeen ayay ku dhow yihiin laakiin waxaa jira in badan oo ka fog biyaha dushay ku dhaansadaan xataa weel ku filan oo ay wax ku dhaansadaan ama haddii gaari xataa u yimaado wuxuu soo qaadi karo mar ugu soo dhaawin karo ma leh tuyuubyo ayay dhulkii ay joogeen ku haysteen qaybi baraagay ku dhaweydo biyaha loogu shubi jiray jiiraal bay ka soo guureen oo dhulkay ka soo guureen xataa biyo ma lahayn laakiin weelay ku dhaansadaan bay haysteen iyo booyada u dhaasha labadiiba hadda ma jiraan waxa annaguna aanu aragnay iyaguna ay aada u codsadeen waxaa ka mid ah agabkii biyahaas loogu shubi lahaa iyo biyaha oo aysan awooday wax ku gataan xataa hadday booyada tibaado ka iibsan karin oo aysan awood u lahayn waayo xooluhu cad iyo caano midna mare weli ma yeelan oo aan awooddii dhaqaalena aysan jirin sidaa emergensiga ay u degeenna runtii gargaar hadda deg deg oo musaacid ah ayay uga baahan yihiin nooca biyaha iyo raashinka labadaba laakiin raashinku haddee dadku aada buu u badan yahay arrinta hadda ay aada uga baahi weyn yihiin oo ugu weyni way hadda ka qaylinayaan waa biyaha waxaa kale jidha qaymeyn in la sameeyo inta uu naqan sii jiri karo iyo dadkaan yimi oo weli aada u soconaya waxaana isugu yimid dad badan oo ka soo guuray dhul badan ilaahay baa raxmadiisa ku shubay dhulka laisaga yimi sanaag waliba ceer gaaba waa aran dad ka yimi iyo ceel afweyn buu hoodle nudug oo ilaa gaal kacayo sool dhul nugaal ilaahay baa mahaddaaleh waxaan uga mahad celinayaa dowladda Puntland dhaamankan la sameeyey 2015kii la hirgeliyey dadka deegaanka ah aada iyo aada waxaan uga mahad celinayaa dadkii walaalahood ahaa oo tabaalaysnaa oo dhulka badan ka soo guuray sida ay u soo dhaweeyeen waliba maamulka degmada Bandarbayla iyo maamulka deegaanka dhuudo dhammaan marka waxaan ugu baaqayaa dadka soo guuray iyo dadka halka deganaaba in laga shaqeeyo isku duminana la isku ogaado amnigana laga wada shaqeeyo naqaa ilaahay shubay oo dhul badan laysaga yimi wuxuu ina ku deeqaa amni haddii amni helo ummadana waa deeqaya dadka reer guuraaga oo soo naqraacay ayaa dhankooda sheegay inay jirto baahiyo badan kuwaasoo ay codsadeen in wax laga qabto magacayga waxa la yidhaahdaa xasan maxamed caali waxaan ka soo guuray degmada ceelif weyn markii hore gaadhi baana soo qaaday wuxuuna keenay falaaryaal markii dambena taana gaadhaa naga soo qaaday maalin iyo habeen buu nala soo saaray 24 saac haddaanu dhulka nimina xoolihii iyagu waxay heleen deen naq laakiinse baahidu adduunkii isagu dee haba bukeen wuxuu yimaaday cunno abaarti waa yana ka tabtay waxay ka yimid laakiinse baahidii dadka biyo gadiid maan wadan hadday dameerta ayaa daawrtootaan nimca xasan bakaal telefishinka soomaali kaybal magaalada qardho